kooxda al-shabaab ayaa waaberigii hore ee saaka waxay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen deegaanka xawaadley oo hoos taga degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe dagaalka uu xooggiisa ka dhacay xawaadley ayaa weerarkaasi kadib waxay kooxda al-shabaab la sheegay in ay halkaa khasaaro xooggan kasoo gaartay ka gadaal markii ciidamo hubaysan ay halkaa isugu tageen kaas oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda al-shabaab waxaana markii dambe ku biray ciidamada howlgalka midooda afrika ee admis taasi oo keentay in al-shabaab khasaare xooggan la gaarsiiyo sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee qaybtooda halkaa ku sugan khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawaca ee soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamay ayaa waxaa qeybka ahaa dadkii ku dhintay taliyihii guutada saddexaad qeybta toddobi iyo labaatanaad ee دولت فدرال كاسوماليا كورنيل عبشير شاتقي او كمي عيد سراكيش الشباب ايا انت بدن ويرر غاد ما اه كو قادا عيد عيدمدا دولد اي كل يي هيين دوان لقصاري ساري عبد محمد سي بي اي مقديشو